waan aragna waxa la soo galiyay miidiyaha sawirro aanu hadal wehelinin waa run sawirrada waa la naga qaaday waxaan si aaminsanahay arrinkaa isaga ah ee cidisadaa u soo dhigtay in aanu mudnayn in la sii raacraaco bulshadana lagu wareeriyo ma mudna waan isleeahay cidda hawshan formuleyt garaysay ee meesha noogu yeedhayna hebe la odhan maaye waa cid qaawan baan u malaynayaa oo dhaqanka iyo iimaanka iyo akhlaaqiyaadkaba ka qaawan oo aan waxba huwanayn iyagaana bata iskeeni doona waa su-aalan isweydiinayno su-aashan wariyo hadda isweydiinayo annaga hari isku weydiinay sawirada marka laga yimaado sawirro waa la geli karaa cidda miidiyaha gelisay waxan qoraalkan oo ku soo samaysay waa su-aal annaga laftaydu aan isweydiinayno aanan layskaga hadhayne consalkuna uu diyaar u yahay inuu dabagal ku sameeyo ciddii la ogaado inay falkaa ka dambaysayna waajibaadkeega laga mariyo oo waa dee wax ku ceeba golaha xildhibaan aad baad u mahadsan tahay adiga lafsarkaaga waxaad ka mid ahayd sideedaa xildhibaan ee shalay ka soo muuqday baraha bulshada ujeeddada idinkani kulmisay waxa weeye shirka cid baa iska wadaatay aanan magacooga sheegayn laakiin soo bixi doona warkan shirka la iigu sheegayay laleeya ka soo qayb gal 11 habeeno habeen hore anoo ku sugan goob 12 kilomitir magaalada boorab xagga galbeedka ka xigta ayuu warku isoo gaaday halkii kumadayne xubno kale oo inta aan tallaabada wada qaadnay ee mudan ee kosalka ka mid ah ayaan la wadaagay haddeen magaalada 12 habeenimo soo galayna gurigaygii tegayna aroortii waxaan ku soo jarnaaday halkan hoolkii caadada noo ahaa ee kosalku fadhiisan jiray ee dowladda hoose ahaa oo xidhan baan tegay dabeed waxaan raadiyay ciddii fariinta ii soo dirtay waan qada tegayna qadadii waxaa ka dambeeyna sawirka halkaa layskaga qaabqaaday buu ahaa in arrinkaa laga hadlo sharci ahaanna kalfadhi marka uu jiro cid baa awooddeeda leh oo qabanqaabin karta oo waa maayarka oo konsalka u yeeri karta cidda abaabulata waa cidda waxaana markii dambe miidiyaha soo gelisay kulanka ciddii shirka abaabushay waxbay noo sheegeen wixii ay noo sheegeen annagu sideed u qaadan ayaanu nidhi raacaynana xeerkii war soo jeedo wuxuu hadday yihiinoo wax dan u ah golaha iyo degmadaba haddii ay tahay deed goob ku habboon oo exactly inagu filan malaha inaan ku ballanno oo meesheenii ahaa walbaan fadhiisan jiray baanu soo jeedinay waxay meeshaa ku hayeen kosal wadaiin halkan aan isku sawiro waa lays odhan karaa sawirku ma hadlo dee qofka uu ka soo jeedo sawirku ayaa dhawaqiisu inuu weheliyo waxaan ay tahay xildhibaan saad sheegaysa hadda waxaa kaa muuqatay inaanad ka warhayn baa kulankan maalintii shalay ka dhacay daaqada boorama isla markaana aad wad ku war heshay sawirka guud aad gashay ma lays odhan karaa xog lagaa qarinayay baa jirto ku saabsan mooshin ka dhan ah iyagoo isku urursanayaan sideedan xildhibaan adigana aad sawirka la gashay waan aaminsanahay waxbaa da u qarsoonaa laakiin tan qaabkeedii ma ahayn waxaa ku soo hoos jirana ma rabo inaan aad u sii baalbaalo cidda hawshan waday iyagaa badka iskeeni doona haddii alla yidhaahdo baan yacni waan ka cudur daaranayay sheekadaa inaan dabagalo oo kasii hadlo laakiin dee malaha waxaana sidhi ka-aamuskeedu waxaaba dadka qaarkii u qaadan karaa wax raalli layskaga yahay waa arrin fool xun magaca constalkana ku xun magaca dowladda ku xun degmada iyo sumcaddii dadku bulshadu ay lahaydna wax yeeli kara aad iyo aad baan uga xumahay bannaankayna iskeeli doontaa ciddii falka abaabushay gudoomiye ugu dambeyn haddii ay dhacdo waqtigeeda yimaado mooshinkaasi ay xildhibaanadaasi ay wadaan adu gudoomiye ma u tartami doontaa haraan ugu tartamay tartankii kuma guuleysan calafkiina wuxuu noqday sidaa imika ay wax u yaalaan cid baa ku guuleysatay ninka maayarka oo shaqsi fiican oo dhaqan iyo akhlaaqiyaadki iyo iimaan iyo damiirkiisuba ay u nool yihiin baa ku guuleystay waan haray baan u habaliyeeyey malaha inaan dib u naqtiimo maamulkii kala duwanaa ee aan soo qabtay unbay tani hayda wax loo dhinaa meesha ma jirin waxaan ku jiraa xilligii la nasan lahaa.